waxruntii muxuu ahaa ii sheega afka lagu soo koobi karo. Waxaan xusiisannaa wakhtigii dheeraaya aad soo qaadateen. Waxaan xusiisannaa meelihii kala duunaa iyo aqoontii kala duuneed aad soo qaadateen. Waxaan rajaynaa ilaahay idankiisa inay noqoto taasi mid aad ku anfacdaan qaranka Soomaaliyeed, mid aad ku anfacdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, mid aad cadowga iyo dhibaatooyinka ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ku heysta aad uga dulqaadaan, oo dalkan uu ku noqdo dal amni iyo xasiloonidiisa muxuu ah qof walba muwaadin oo isku hadlay karo. Aad iyo aad u mahadsan wasiirkeena Gaashaandhigga oo runtii saakay nagala soo qayb galay soo dhaweyntiinna, iyo dhammaan saraakiisha halkan taagan oo ugu horreeya taliyaha dugsiga hoggaanka tababarka military ataajaha u qaybsanaha arrimaha ciidanka ee halkan nagula sugan, iyo guud ahaan saraakiisha kale. Runtii waxa ay dadkanu noo qabteen wax af lagu soo koobi karo ma ahan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Adinkana waxaan rajaynayaa inaad noqotaan kuwa mar walba xusiisnaada wixii ay soo qaateen, kuwa xusiisnaada marxaladii kala duunaaya ay soo mareen, iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu ka sugaayo ee saaka halkan u taagan tihiin. Waxaan idin leeyahay mar kale ku soo dhawaada dalkiinni hooyo, waqti dhow haddii Ilaahay yidhaahdo, sida dulfacooyinkii idinka horreeyaba ay u shaqo galeen, adinkana waxaad ka shaqo geli doontaan qaybo dalka ka mid a haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan idiin rajaynaa guul iyo caafimaad. waxaan ku kulmi doonaa meel kale haddii Ilaahay ogolaado iyo wakhti kale. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan ku soo dhaweynaa wasiirka wasaaradda. Soo dhawaada dalkiinna hooyo ku soo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed jeneraal Udwa Yuusuf Raage, military attaachiga ee dowladda walaalahanahe ee Turki Yilmaz, taliyaha Turksom ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha saraakiil xigeenada, dhammaan askarta dufcadii ee guutada Gorgor oo maantana soo gaartay 26-da ah bishii 9-aad 2020-ka, waxaan idin leenahay soo dhawaada insha allahu tacaala. Waxaan subaxnimadan aroortan aan u imaanay waxay tahay taliyaha iyo wasiirkii idin imaadeen macnaheeda waxay tahay in dalkiina hooyo aad wax u soo barateen, ee ciidankiina ee ciidamada qalabka sida guud ahaan gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan idinku soo dhaweyno, ee waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Soo dhawaada, soo dhawaada insha allahu tacaala. Dufcooyin idinka idinka horreeyay ayaa jira sidiina oo kale aan u soo dhaweynay, oo waagii aan idin diraynay sidiina oo kale aan u dirnay, oo runtii waajibaadkooda soo gutay, oo haddana waajibaad sii gudanaya oo dalkaani u adeegaya. Kuwaas ayaad ka mid tihiin. Insha allahu tacaala Ilaahay waxaa idinkaga baryaynaa inaad noqotaan kuwa anfaca dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda. Waxaa Ilaahay aan ka baryaynaa inaad noqotaan kuwa anfaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa rantii lagu farxa ee ummadda Soomaaliyeed ay ku farxaan inaad noqotaan. Insha allahu tacaala Ilaahay idinkiisa waa noqonaysaan. Waa mahadsan tihiin runtii sida juhdiga adag aad u bixiseen uguna diyaar garowdeen inaad ka mid noqotaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Diyaarna aad ugu tihiin inaad dalkiinnii dadkiinaba aad xureysaan. Insha allahu tacaala hool adag aa idin sugaysa oo aad iyo aad u ballaaran, oo aad iyo aad u ballaaran ayaa ummadda Soomaaliyeed idinka sugaysaa. Waxaana ka mid tihiin dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waad ogtihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meeshuu ka soo bilaabday jeneraal Daa'uud waagu loo dhiibaayay siduu ahaa, iyo waayadii damba 8-maayadii siduu noqday. Maanta waxaan taagannahay dib u dhis ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dib loogu dhisaayo. Marka waxaad tihiin base ama bilow aad iyo aad u wanaagsan oo astaan u ah dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa waqti dhow oo aad iyo aad u dhow inaan noqonno libaaxyadii Afrika ee sidiina lagu yaqaanay, ee sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed aad u hoydeen, mid la mid ah inaad gaartaan oo aan gaarnaan rajaynaynaa waqtiga dhow insha allahu tacaala. Waxaan nasiib u hesheen taliya oo dhallinyaro ah oo idinka oo kale ah oo yaqaana baahidiina, dhibaatadiina garab istaagaayo oo ka turjumaayo. Waxaad kaloo haysataan wasiiro ama wasiir oo wasaaraddii Gaashaandhigga oo nin dhallinyaro ah oo asigana runtii ay ka go'an tahay in ciidankan dib u dhismo, inuu ciidankaani oo dib u yagleelo, oo runtii awooddii uu lahaan jiray inuu yeesho
aad iyo aad u jecel habeenii maalin taasoo daliil u ah maanta subaxnimada inaan idin imaano. Runtii waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahadceliyo oo meesha ugu mahadceliyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeed mudane maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo oo runtii asigana qayb ka ah inuu ciidankani dib u dhismo. haddaa leadershipka uusan raalli ka ahayn maanta meeshaas soo gaartay ma soo gaareen, marka taas waxay daliil u tahay inuu madaxweynihiina uu diyaar u yahay inuu ciidankan dib u dhismo ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeed oo wasiirkiisaas oo kale taliyihii oo ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ay ka go'an tahay. marka taas waxay daliil u tahay inaan dhabbadii aan hayno oo ciidankeena dib ugu dhismi lahaa insha allahu tacaala. aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. xaqiiqdii ummadda soomaaliyeedna waxaan u rajaynaynaa inay ciidankooda garab istaagaan. maanta saraakiil saraakiil xigeenaha baxay waxaa noo imaaday ii sheeg cutub oo ka tirsan guutada gorgor, berritina kugu kala imaan doona, maalmaha xigana kugu kala noo imaan doona insha allahu tacaala. marka sidaa daraaddeeda astaantii iyo waxaan haynaa waddadii waxaan haynaa dib u dhiska ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed. marka soomaalida waxaan leeyahay oo walaalaheenna ee dibadda ee dalkaba joogaan ciidamadu inay garab istaagaan. dal aan ciidan lahayn dal ma aha. ciidanku waa astaanta qaranka. marka ciidankeena aan garab istaagna aan u ducayno. waana ducaysan tihiin. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.